بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. دمان أردت تدي سكندري سكول وأن السلام يا وحنة السلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دوادة عشرين فوم تريغا خاصة مادة ماتماتيكس. هدي نصير حسوسينو وحن هرودا ميني شابتر كي أفراد وها تريونومتري. maantana hadii aan la yidha waxaanu bilaabi doonaa chapter cusub oo la magabaxay ama chapter 5 oo la yidhaahdo analytic geometry. analytic geometry magac kale la yidhaahdo coordinate geometry-na waa la yidhaahdo. marka hadii boqota qaar coordinate geometry qorto waa isku mid uun way. chapter-kan waxaan ku bilaabayaa 5.1 wuxuu noqonayaa distance between two points, fogaanta u dhaxaysa laba barood, fogaanta u dhaxaysa laba barood way. marka hadaba la soo saariyo fogaanta u dhaxaysa laba barood waxaa la adeegsadaa laba hab. habka koowaad waa inagoo adeegsanaynaa wixii loo odhan jiray Pythagorean theorem ama theorem of Pythagoras, aragtidii ninkii Pythagoras way. bal in yar hor dhacaynu ka bixinana consider waxaa tixgelisaa the points muxuu ahaa baraha a barta la yidhaaha waxay ku taalaa 3 1. marka waa ega soo tiriya iyo y ega soo wana iyo y oo tiriya and b barta b leedahay waxay ku taalaa ega soo foora iyo y oo wana. halkan aynu ku arki karnaa oo adiga arkaya imika sawirka barta aan dub taaganahay imika waxa la yidhaahdaa a oo ega adiga arkayo egas waxa weeyaan y1 waa halkaa y1 waa inuu adiga arkayo waa 1 2 3 waa inuu xukunta tirmaka ega soo wana iyo y oo tiriya barta la yidhaah b iyadoo adiga arkaya egas waxa weeyaan waa 4 wayna waa imisa waa 1 way. we can join the points by straight line segment. waynu isku xidhi karnaa labada muxuu ahaa labada dhibic labada barood waa barta a leedahay barta b leedahay waxaan isku xidhi karnaa straight line segment qoqob line toosan ah of length oo dhererkiisu yahay d. marka waa adiga arkay waynu isku xidhnay waxaan dhererkiisu u bixinay d oo taagan distance marka waa d unities. suppose waxaa kasoo qaadaa widro waxaana sawirnay right angle triangle waxaana sawirnay saddex xagal xagal quman leh. marka eeg saddex xagalka waxaan samaynaynaa laba line balse saddex xagal quman waxaan ka samaynaynaa saddex xagal quman leh with hypotenuse wata shakaal. shakaalku marka waa ka aynu isku xidhnay aynu samaynay oo hypotenuse waxaa la yidhaa a b ilen a iyo b buu dhexeeyahay and with sides iyo waliba dhinacyo parallel to the axis waxay parallel la yihiin labada dhidib y axiska oo kaaya iyagaska ayay leeyihiin. marka waxaan samaynayaa marka hore kaasaan samaynayaa y axiska la aha parallelka ama barbaraha halkaa markaan joogo haddana kii kalaan samaynaya egasasifa barbaraha la aha way. halkaa haddaba saad ka arkaso waxaynu doonaynaa inaan laynka dhererkiisa soo saarno kaana aynu soo saarno si aynu kaa u helno way. kan markaan doonaya dhererkiisa soo saara waxaan tirinayaa imisa rectangle ayuu ku dhex yaallaa halkaa ilaa halkaa weyaan waa 1 2 3 halkaas marka waa 3 unities. kan kalena eeg isaguna waxa weyaan waa 1 2 waa 2 unities way. haddaba meesha waad aragtaayo waxa weyaan waa triangle waa right angle triangle. waxaynu adeegsanaynaa theorem of Pythagoras. haddaba waxaad hore u taqaanay laynka waxaynu naqaanay c kaana waxaynu naqaanay b kaana a baynu naqaanay. waxaan odhanayaa haddaba c square oo laynka waxaa lagu heli jiray a square plus b square laakiin imika halkii waxay noo yaala c-da waxaynu hela d. waxaan odhanayaa d square waxaa lagu helayaa a square oo taagan 3 oo loo geeyey b square oo taagan 2 waa Pythagoras baynu adeegsanay. waxaan samaynayaa d square waxaa la mid tahay kan square gare waa 9 kana square gare waa 4 isku dar markaa waa 13 d square baa leeg 13 adiga laakiin maxaa lagaa rabaa d keliya waa d square. markaan doonaya square ka saaro square rootkan xaggana gelinaya xaggana gelinaya labada dhinac wayna ku samaysaa kan haddaan square rootka ka saaro waa d kana square rootka ka saar isaguna waa radical 13. marka haddaba d ama fogaanta u dhaxaysa a iyo b waa radical 13 unities as d is greater than 0. haddaba waxaan odhanaynaa the distance from a to b fogaanta u dhaxaysa a iyo b is waxa weeyaan waa 13 unities waayahay. si wacan baa loo fahmay baan filayaa. waxaynu haddaba dhiganaa intaas hor dhacbaheed example one maxaa lagaa doonayaa waxaa lagu dhifaan waxaa soo saartaa the distance between p oo ah -2 iyo 1 and q oo ah 3 iyo 3. sidii haddaba aynu sameyn jirnay waxaanu samaynaynaa marka koowaad maadaama aynu ku shaqaynano
bytocracy-ramin ku shaqeynano waa inaan marka hore sawirnaa egas aan y axis-kii inagoo grid lines-na u samaynana tabtaasaynu sawiranaa. Waxaan soo qaadanayaa barta la yidhaaha p egas y imisa waa minus 2 egas oo minus 2 waa taa yy imisa waa 1 yy 1 iyana waa taa halkaasaa markaa la yidhahdaa p waxa ay soo raacday q q waa tan egas oo q q egas waa 3 waa taa wayna y imisa iyaduna waa 3 waa taa waa 1 iyo 2 iyo 3 waa halkaa. Marka waxaan sameynaa si aynu hadaba uga shaqeyno waxaan sameynaa labadii line parallelka axis-ka waxaan sameynayaa ka tusaale ahaan axis-ka parallelka saas uu markaa noqonayaa saas aanu jeexayaa halkaan markaan ka ku toosanahay baan joojinayaa halkaan maxaa ka muuqda right angle triangle ta waxaan doonayaa dhinacani waa imisa waxaan tirinayaa unit rectangle waa 1 2 3 4 5 waa 5 units kanna samee waa 1 2 marka hadda baan doonayaa fogaanta u dhaxaysa p and q maxaa sameynaya waxaan sameynayaa ilaa halkii c square bay u jirtay waxaan leeyahay p q square oo waxay la mid tahay 5 square plus 2 square saasaan sameynayaa walaal hadaba we construct waxaan sameynayaa straight line and straight we construct a right angle triangle waxaan sameynayaa saddex xagal xagal quman la marka markii isku xidhanay buu jeedaa with shorter sides on the grid lines oo grid lines kan marka ku sameynno wadiga arkaya ee ka daba pq square oo halkaaya waxaa lagu helayaa 5 square oo loo geeyay 2 square way waa bytagras hadaba 5 square garee waa 25 2 square garee waxa weyn waa 4 isku dar waa 29 pq waxay la mid tahay pq square waxay la mid tahay 29 laakiin aniga pq kaliya liiga doonaya kana xidkan ka saaraya kana xidkan ka saaraya kana xidkan ka saaro square kun baa ka baxaya kana markan ka saaraysa kuma baxayo sasad kaga tagaysa marka pq greater than 0 way exercise waxaad ku day doontaa exercise ka yar waxa lagu yiri plot the following bearings sawir lamaanayaashan of points dhibcaha ama baraha ee soo socda aan yus waxaan isticmaashaa bytagras theorem aragtida bytagras to find si aad u hesho the distance between them fogaanta u dhexaysa marka baraha lagu siinaya tusaale ahaan a waa a iyo 3 iyo 5 and b fogaanta waxa b iyo 2 iyo 6 waxa saarta fogaanta u dhexaysa a iyo b su-aasha labaad waxa saarta fogaanta u dhexaysa p and q waxa saarta c da su-aasha u dhexaysa fogaanta u dhexaysa r and s waayahay waynu sii wadanaa ku dar iminkana waxaynu isticmaalanaa ama waxaynu eegannaa ama aynu ka shaqaynanaa qaybtii labaad ee cashirkeena waxa la yidhaha distance formula waa isku mid marka lasoo saarayo fogaanta u dhexaysa laba barood distance formulana waa la isticmaali karaa bytagrasna waa la isticmaali karaa waayahay wuxuu yidhi hadaba to afoid si aad uga fogaato drawing ee diagram inaad sawirto sawir each time markasta we wish and don't to find hela distance aynu hela fogaan distance formula can be developed distance formula ayaa la samayn karaa marka wuxuu uga jeedaa markii imika aynu bytagras ku shaqeynaynay sawir baynu sawiraynay sawirkii hadaba si looga fogaado ama la iskaga daayo waxaa la samayn karaa distance formula lasoo adeegsan karaa bal distance formulada aynu eegno siday ku timaadaa waana sidee u eeg tahay waxaan soo qaadanayaa sawirka aad iminka kuu muuqdeed arkaso sawirka waxaad ogaataa waa kaasi waa y axis kan oo halkaas waa origin warkii iska jirayeen halkaa ilaa halkaa waxaa la yidhaahdaa y halkaa ilaa halkaana waxaa la yidhaahdaa egas waxaa hadaba eegtaa halkaa ilaa halkaa waxaa la yidhaa egas 2 halkaa ilaa halkaana egas 1 baa la yidhaahdaa hadaba halkaa ilaa halkaa hadii aan doonayo waxaan ku helayaa waa egas 2 minus egas 1 ama waxaa la yidhaahdaa egas step y da soo qaada halkaa ilaa halkaa waxaa la yidhaahdaa y 2 halkaa ilaa halkaana maxaa la yidhaahdaa y 1 marka aan doonayo labada intaa u dhexaysa labadooda waxaan oranayaa waa y 2 minus y 1 ama waxaa la yidhaahdaa y step aniga hadaba waxaan doonayaa iminka bartaa la yidhaahdaa a iyo barta la yidhaha b inaan soo saaro fogaanta u dhexaysa for example waxaan soo qaadanayaa barta la yidhaha a barta la yidhaha waxay ku taalaa egas egas 1 iyo y 1 halkaa egas 1 halkaas kaga taalaa y 1 halkaas kaga taalaa halkan kalena eeg marka aan doonayo barta b da la yidhaha egasta waxay kaga toosan tahay egas 2 y 2 waxay kaga toosan tahay y 2 hadaba marka aan doonayo soo saaro fogaanta labada barood u dhexaysa waxaan adeegsanayaa bytagoras theorem ama bytagoras theorem aragtida bytagoras oo waxaan oranayaa tusaale waxaa la yidhaha waa a b waxaan adeegsanayaa halkan inta waxa egas step halkaana waa step balena soo qaada hadaba using bytagoras theorem inagoo isticmaalaya bytagoras theorem eeg hadaba waxaan oranayaa a b square oo intaaya eeg lama triangle kan yar baynu eegana a b square intaaya waxaa lagu helayaa halkan u taagan a square oo egas step square oo loo geeyey waa step square oka
waxaan sameeyay hadana square kan ka saaraya markaan doonayaa square ka saaro xagan square root kan gelinaya xagan square root kan hadan xagan square root ka geliyo maxay soo hadhaya ab xagan seed ugu jiray waad iga arkaya way hal istaban qaadayaayo halka ab waxaan ku bedelaya d baan ku bedelaya oo ka halka maxaan ku bedelaya halka waxaan ku bedelaya d baan ku bedelaya oo ka markaan d hadii ku bedelo x step inta markaan doonayo waxa lagu helaa waa x2 minus x1 square kun wakiil la socday inta markaan doonayna y step waxaan ku bedelaya waa y2 minus y1 whole square qaacidada ayaa la yiraahdaa distance formula taasina adeegsan doonaa insha Allah tusaaleyaashayna soo socda waayahay waxaan bilaabayaa tusaaleheena labaad oo distance formula tusaale koobaad u noqonaya waxa lagu dhifayn waxa raadisaa the distance between fogaanta u dhaxaysa a oo ah -2 iyo 1 and b oo ah 3 iyo 4 marka hadaba lagu weydiiyo optionka adiga leh inaad adeegsanayso Pythagoras theorem iyo inaad adeegsanayso maxay iyo inaad adeegsanayso maxaa la choice-ka adiga leh inaad adeegsato distance formula way arday waxaan kugu dhigaynaa marka solution ka sameeyso marka koobaad waxaad sameeynaysaa waa inaad baraha soo qaadataa oo maadaama aynu isticmaalnay x1 iyo y1 iyo x2 waa inaad barihii u kala bixisaa sidoo kale marka ay bar kaas waa x1 kana waa y1 kani waa x2 kana waa y2 marka sidaas sameeyso kaamaga ma dhacayo marka qalad kaaga ma dhacayo oo labadii wad fahmaysaa soo qaadaha tabi qaacida qaacidu maxay ku leen jirtay d waxa lagu helaa square root of x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square ku bedbedelo halka maxaan ku bedelayaa x2 x2 y misa waa 3 3 baan ka dhigayaa minus kan waa kan x1 y misa waa minus 1 ka qaacidada wata labada minus oo ka ilaalinaysa square ki waka plus baan leedahay y2 y misa waa 4 minus y1 y misa waa 1 waka waxa sameynaya labadaas isku dhacaya maxay isku noqonayaan minus times minus waa plus waka waxa hore markaan kan ku dhufto waa plus laba u geey markaa 3 waa 5 5 square labadana kala go waa wax weyn waa 3 3 square marka 5 square waa imisa waa 25 3 square no waa imisa waa 9 isku dar markaa waa wax weyn 34 units waxaan oranayaa markaa distance between the two points ama distance between a and b is radical 34 units waxa timaada example 3 example 3 waxa lagu yiri consider waxa tixgelisaa the points a points ka la yiraahdo 0 iyo minus 2 b oo ah 2 iyo 2 iyo 1 and c oo ah 3 iyo 1 iyo 3 minus 3 determine haddii waxaad go'aan ka gaadhaa maad go'aamisa if triangle abc hadii saga xal kale maadaama saddex ka kooban yahay waa saddex xal abc uu yahay equilateral isosceles iyo scalene hadii uu yahay triangle equilateral saddex dhinac is leegay mid laba ala oo laba dhinac is leegay iyo saddex dhinac ay kala duwan yihiin marka hore waxaan sameynaa solution kiiban sameynaa simply marka aan solution ka sameyno qaabkaas oo kale noqonaya marka barti a di waa taa wadiga arkaya b diina waa taa c diina waa taa marka aan doonayo inaan ogaado waxaan muxuu yahay marka aan doonayo inaan ogaado waxaan marka hore sameynaya waa inaan soo saaraa fogaanta u dhaxaysa a iyo b iyo fogaanta u dhaxaysa b iyo c iyo a iyo c waxaan ku bilaabayaa a iyo b waxaan soo saarayaa fogaanta u dhaxaysa a iyo b oo ka a iyo b intaan soo saarayaa waxaan sameynayaa hadda marka intaas soo saarayo waxaan sameynayaa waxaan soo saaraya AB marka tan waxay noqonaysaa waa x1 y1 x2 y2 waxa aan ku bedelayaa on symbol on iyo ku bedelayaa x2 y imisa waa 2 x2 waa 2 x1 y imisa waa minus 2 oka y1 y imisa waa 1 y2 y imisa waa 0 oka labadan way isku dhacayaan waxay noqonayaan waa plus isku gee waa 4 square labadan way kala go'ayaan oo isku gee marka waxay soo baxday marka 4 square y imisa waa 16 1 square y imisa waa 17 kaas wixii soo baxay radical 17 waxaan haddana ku xisiinayaa ac oka ac oka waxa weeye x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square oka x2 y imisa waa 2 x1 y imisa waa minus 1 marka laba minus isku dhacayna y2 y imisa waa minus 3 y1 y imisa waa 0 mar walba hadii waxaan maskaxda ku haysaa labada lagaa doonayo uun baa isku xigaya labadana way isku dhacayaan waa 3 square labadana way kala go'ayaan waa minus 3 square isku geey marka waa radical 18 units oo kale bc bc yadana qaacidda kala man qaadanaya x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square oo ku bedelaya on simple labadana way kala go'ayaan waa 1 square minus 1 square labadana way isku tagayaan waa labadu waa minus 4 square waa 17 units sadada waxa ka arkaso as ab equal bc triangle ku waxa weeyaan abc waa is isosceles
waxaynu ku jirnaa haddaba gebagabadii insha allah ardayda dhan waxaan farayaa inay casharka si fiican u dhegeystaan oo ay akhristaan exercise-yadana ay kasoo shaqeeyaan. Marka labadan exercise-ka dambena waxaad ka shaqeyn doontaa distance formula, labadan marka kan kalena waxaad u kala saaraysaa inuu yahay saddexda triangle mid, jawaabihiina waa kaa. Halkaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin, khayr baan insha allah idiin rajaynayaa.